agaasimaha hay-adda NISA oo xilal u magacaabay saaxiibadii Fahad Yaasiin. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya si weyn uga carooday magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta ka baxay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu kulamo la qaadan doona madaxweynaha dalkaasi iyo madaxda kale isagoo kala hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya labada dal. sidoo kale waxa uu la wadaagi doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga, iskaashiga miradhal ah oo ay wadaagaan labada dal. waa safarkii labaad uu dalka dibadiisa ku aado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tani markii dib loogu doortay 15kii bishii May ee sanadkan. safarkii kan ka horeeyay wuxuu ku tagay dalka isku tagay Imaaraadka Carabta. dalka Turkiga ayaa Soomaaliya ciidamo u tababaro waxaana dalkaasi hadda tababar ugu maqan tiro ciidamo ah kuwaasi oo qaatay tababarada kala duwan. xiriirka Muqdisho Ankara ayaa soo bilowday sanadii 2011 xilliga dalka Soomaaliya ay ka jirtay xaalad abaar waxaana sii xoogaystay sanad ka dambeeyay xiriirka u dhaxeeya labada dowladood. agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sare u qaaday darajooyinka saraakiil ka tirsan hay-adda oo aad ugu dhowaa agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin sida ay muujinayaan warbixino sirdoon oo la helayo ilo loo qaateen ah oo ku dhow Mahad Salaad. saraakiisha xilalka cusub loo magacaabay ayaa waxaa ku jira Cabbaas Yacquub oo mar soo noqday madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknoolajiyadda NISA kahor inta uusan Fahad Yaasiin u magacaabin madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda kadib markii xilkaasi uu Ra'iisul Wasaare Roble ka raacdeeyay Kulanajiisa. Cabbaas Yacquub wuxuu ku jiray saraakiishii haysay galka dhalinyaradii loo qaaday Eritrea. wuxuu xilli ku dhawaaday inuu noqdo kusimaha agaasimaha hay-adda NISA isagoo bedel u noqon lahaa Fahad Yaasiin oo doonayo inuu isaga xilka uga tago maadaama uu raadinayo kursi xildhibaannimo. waa raacdeyntiisii ka hor xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in Mahad Salaad uu sargaalkani darajadiisa ciidan sare u qaaday una magacaabay xilka kaaliyaha maamulka NISA. Cabbaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil uu Mahad Salaad ku amray in ilaaladiisa NISA ay ka qaadaan Fahad Yaasiin Kulanajiis bishii hore Juuna. Cabbaas Cabdiraxmaan ayaa ah sargaal sare oo si dhow ula soo shaqeeya Fahad isla markaana hadda loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka NISA. wuxuu hore u soo noqday maamulaha macadka cilmi baarista iyo tababarada hay-adda iyo gacan-yarihii agaasimihii ku-xigeenkii hore NISA General Cabdalla sargaal magaciisa qarinayo oo ku dhow xafiiska Ra'iisul Wasaaraha waxa uu sheegay in Mahad Salaad uusan si gaar ah u culaadin doonin saraakiil hoosaadka la shaqeynaya Fahad gaar ahaan kuwa aan dambiyada gaarka ah loo haysan si uu u helo dhammaan xogaha hoggaanka hore oo hay-addu marar badani loo jeediyo eedo xoogana. sargaalkan waxa uu sheegay in Cabbaas Yacquub uu qayb ka noqon doono saraakiil ka socota NISA oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku helin doono safar uu ku tagay dalka Eritrea dhawaan si dalka dib loogu soo celiyo dhalinyaro muddo sanadaha ku maqnaa halkaa. waxaa jira saraakiil kale oo Mahad Salaad magacaabay kuwaas oo ay ku jiraan Aadan Dheere oo loo magacaabay xogayaha ciidanka NISA, Maxamed Kaafi oo loo magacaabay xogayaha warbaahinta NISA iyo Cawaale oo loo yaqaan Barfasoorka oo loo magacaabay xogayaha xafiiska agaasimaha guud hay-adda. Mahad Salaad ayaa horay taliyaha hay-adda u qaabilsan gobolka Banaadir u magacaabay Muxiidiin Maxamed Jimcaali Warbac kadib markii daaqada laga saaray Cilmi Maxamed Baruuko ka mid ahaa saraakiisha aad ugu dhow Fahad iyo Farmaajo xilkaasi hore u hayay muddo 3 bil ah. sidoo kale waxaa horay u jirtay in taliyihii hore ee hoggaanka baarista hay-adda NISA Cornel Mahdi Xasan Maxamuud loo magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde kadib markii xilkaasi laga xayuubiyay Qadar Maxamuud Qadar Sanka oo bartamihii bishii May ee sanadkan. safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Anderson ee magaalada Minneapolis uga qaybgalayay xuska toddobaadka xurriyadda ayaa ka hadlay dalab dhawaan uga yimid Somaliland oo ahaa in loo ixtiraamo gooni isu taagidda ay doonayso inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale. Ambassador Larry Anderson ayaa si cad u sheegay in siyaasadooda uga degsan Soomaaliya ay tahay hal dal oo ixtiraamayaan xuduudaha xilliga xurriyadda, isagoona sheegay in Soomaaliya dhexdeeda ay taalo inay
go'aan ka gaadho inay noqdaan laba dal iyo in kale. Si kastaba, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991 ilaa xilligaana ma jiro dal aqoonsi caalami ah siiyay, waxaana loo aqoonsan yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska African Intelligence. Xamse oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Zubeer reer Cabdille, ayaa aad ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla jufadaasi ka soo jeeda, sida lagu yiri warbixinta wargeyska. Xubnahaasi waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo ka soo jeeda isla Maxamed Zubeer. Cabdi Iley ayaa xulufo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirtay xukuumaddii Abiy Ahmed tan iyo bishii November ee sanadii 2020. Cabdi Iley ayaa la xiray bilo kadib markii uu xukunka Abiy yimid sanadii 2010, waxaana kadib qaar ka mid ah xubnihii aadka ugu dhawaa ay ka carareen Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska. Magacaabista Xamse oo noqotay qofkii ugu horeeyay Ogaadeen ah ee xilkaasi qabta Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas'uuliyiinta ururka ONLF, iyadoo madaxdooda ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka Xasan Sheikh ka hor inta aan la magacaabin Xamse. Warbixinta African Intelligence ayaa waxa ay sheegtay in taasi ay astaan u tahay carada Abiy inuu Mustafa mamnuucay xaflad lagu qaban lahaa Jigjiga 20 Juun oo loogu dabaaldegi lahaa magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Abiy Ahmed ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo aanay isku fiicneen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo marar badan u cambaariyay siyaasaddiisa xilligii uu mucaaradka ahaa. Ma cadda sida magacaabista Xamse Cabdi Barre iyo xurguftii hore uga dhaxaysay Abiy Xasan ee u saameyn doonto xiriirka labada dal, balse dowladda Xasan Sheikh waxay hore u ballan qaaday inay si wanaagsan ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka.